الله حونا حريستي ستح قف ايا نفتو دا كوة يشير بابور او كدعي باريغا مغالا دا حركيسا غارهان ميشا لو يقانا هاليا دا وضيال سيدا دار كيسان غاريا دا سكوت عاي ميد كميدي واكن او قبيغي سبا دار كيسان انو يتي هوري بور بورتاي ككالا لفتيس واكن دا وضيال روبانه قيب تي هوري بابور كاسين قبيغي سباين قيب تي هوري واي باباداي تليا كوحيقيك عيدا مدى بوليس كسومالي لان تليها عيدا مدى ترافي كدا تليها هول قلينتا ايا قوب تاسي قاري وحاني اسلا قوب تا ورفديان كا اوغا ورحمين سيدا شير كاسي ودعاي إنا لله وإنا إله رجعون هرت مركة وهريسا أنا قوك هذا لما قاعد تري عيدك بوليسكا تكتلي حيانكا وحوي وحنا تعسي مرجلا ودرينا الذي يقرأ ودي أيك جريدين الله ونحرسته صدق يقف كل تي بويد لما قف كان واحد أو عين ما ورتس شركة واركتين سوى سوى حد عين ويدك أركيا مر معها الله معها أصدق معها تري عيدك بوليسكو يا تري حيكوا si aadi aadi aad baa u doon uga shaqeeyeen baawray ligeen cid ka shaqeeyay ayuu baa ay baawr tan soo dhaaftay xog buu socday baawrka weeli wadiga halka shug soo dhacay booyada afkii horena baa go'ay saddex qof ku dhintay tariixiyankii bowl hall gidi wataa la wada jago goobta shul ku dhacay kiiska waa la baaraya wixii ka soo baxay ilaa ka dhigana dib ayaan ka soo sheegayna waxaan sa umada ka socodsan la Soomaaliland boqol jeer tariixiyanka badan intuu ka hadlayo tariixiyanka ciidanka booliska waxa weeye war waxaan ka codsanay dadka gaadiid kale inay dadka naftooda ilaaliyaan oo ayagu islaaliyaan oo ay ku yar socdaan ciidanka booliska xilkiya waajibaadka ka saaray uu gutay in lama ayo halkaa halay ka shaysa baabuur booliska taagan ciidan baa taagan halkaa kuwadii hortiisa ciidan baa taagan iminkana ciidankii oo taagan buu ka soo dhaafay oo joojiyo ka soo dabacalay soo gaari waayeen dadkii halkan shilkan ku geeriyooday waxaan leenahay ilaahay samri iman ka siiyo ehelkoodii iyo dhammaan Soomaaliland ba waayo waa shil xun weeye shil xun weeye aad baan uga tacsiyeedanaynaa dhacay shilkaas wuxuu ahaa gaadhigan weyn iyo booyadan gaadhiga weyn wuxuu ka yimi xagga Hargeysa gaadhiga booyadan wuxuu ka yimi xagga badigu ka yimi waxa ciidanka biliisku isagu gudanyay waajibaadkiisa meel kasta jooga gaadhiga weyni wuxuu ku soo dhaafay orod xoog badan shilkaas dhacay ilaa dadkii dhintay oo naxariisto kiiskiina baaristiisa waa socota muddooyinkii u dambeeyey shilalka baabuurta ayaa ku soo noqnoqonayay Soomaaliland kaasi oo loo aanaynayo waddooyinka oo googo'an iyo weliba xawaaraha baabuurta ilaa hadda ma jirto wax xala oo arrintaasi loo helay Petri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.